الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا الملك استوعبنا قد يهنا إنسان ومركلة إيو برنامج جديد تحناها برنامج كمدة عندنا عاهر كان لشة الصوماليات مركل لو في اليوم عيشة دا وحيابها كل دوان لجمعنا فعات صدا سوق يدا كل دوان قبل دا دجمو ينك يتولو ينك هذا الك الصومالية جارهان تلفزيون كعالمي جي يونيفرسال وقلت لك علي داود يا شيء سينو لسعتيو هيركا معيشة دا ينو المعلومات كذا الصوماليات taaso fikir badan ay ka qaadan doonaan dad badan oo Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool oo aan la soconin haba yaraatee heerka maciishada dalka Soomaaliya laakiin aan qabo dad badan inay noo sheegeen inay wax badan ka faa'ideen markii ay dhahdeen barnaamijyada taxanaha ah ee ku saabsan guud ahaanba Soomaaliya iyo maciishada heerkeeda iyo waxyaabaha kala duwan ee la kala iibsado qiimahooda iday noqon lahayd dhinaca xoolaha iyo waliba dhinaca cuntada iyo khudaarta taaso isbarbardhig xoog leh ay dadka Soomaaliyeed ku sameeyeen degmooyin badan oo Soomaaliya ka mid ah dadka hadii goorale emailada soo dira ama telefoonada waxay noo sheegeen intii barnaamij ay dhahdeen intaba inay wax badan ay ka faa'ideen oo qaar koodna fikir ay qabeen ay la mid noqotay waxyaabaha ay arkeen qaarna waxyaabaha ay qabeen wax ka duwan ay arkeen dadka qaar waxay fikir ka qaateen ee lacagaha ay u diraan dalka Soomaaliya gudahiisa oo ay dadkooda ku siiyaan raashinka nolol maalmeedka in qiimaha ay diraan iyo qiimaha wax la kala siista isla socon karo inuu kala badan yahay inuu kala yar yahay taasoo iyaguna ay ka mahadceliyeen Universal iyo barnaamijkan ay u mahadceliyeen intii nii dhahatay waxaynu soo marnay degmooyin ka mid ah degmooyinka dalka Soomaaliya sida degmada Boosaaso ee gobolka Bari degmada Garoow ee gobolka Nugaal degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug degmada Cadaado ee Xibiniya Xeeb degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud degmada Gureceel ee gobolka Galgaduud degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe degmada Baydhabo ee gobolka Bay degmada Kismaayo ee gobolka Jubada Hoose iyo suuqyada waaweyn ee cunooyinka ee Siinaay iyo Xamarweyne oo ku yaala magaalada Muqdisho iyo suuqyada dadka Soomaaliyeed ee wax ka iibsadaan ee ku yaala magaalada Cape Town ee waddanka South Africa dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxa laga yaabaa markay barnaamijka arkaan inay is yiraahdaan degmada ayaa soo socota maanta barnaamijkeena waxa uu daaran yahay degmo ka mid ah degmooyinka sida aadka u dhismay xilliyadii ugu dambeeyay oo weliba aynu oran karno dadka Soomaaliyeed ee degani ee kuwooda gudaha joogay kuwa dibadda way ku dadaaleen inay degmadaasi ay horumariyaan iyadoo horena u horumarsaneed xilliyadii dagaalada ka hor waa degmada Cabudwaaq oo ka tirsan gobolka Galgaduud dhacdana dhinaca waqooyiga degmadaasi waxay ka tirsan tahay degmooyinka kala duwan ee gobolka Galgaduud oo ka mid ahaa oo ah degmooyinka sida aadka ah runtii aynu oran karno dhaqdhaqaaq xoog leh oo kala duwan oo ganacsiga ayaa ka socda ee dadka Soomaaliyeedna si aad ayay maalgashi ugu sameeyeen iyaga weliba qorshahooduna ay ku jirto inay sii sameeyaan hadaba mar aan la xiriiray wariyaha telefishinka caalamiga ee Universal ee degmada Cabudwaaq hadii goorale wararka nooga soo dira Mahad Xasan Diini ayaa waxa uu la sheekaystay qaar ka mid ah dadka bucsharada haysta ama ha noqoto xoolaha dadka ka beec mushtara ama ha noqoto cunooyinka kala duwan iyo dalagyada ama khudaarta degmada Cabudwaaq isagoo fikir naga siinaya ee guud ahaanba ku saabsan fikirka inuu ka qabi karno annagoo dunida joogna kiilada bariiska kiilada baastada kiilada baradhada inta ay joogto inaynu isbarbardhigno fikirka aan haysano iyo midka uu soo gudbin doono wariye Mahad Xasan Diini waxaan marka hore daawanaynaa warbixinta wariyaha iyo qaababka iyo meelaha uu tegay kadibna waynu ka sheekaysan doonaa biidnillaahi kariim iyadoo telefishinka caalamiga Universal noogu talagalay barnaamijkan ee bulshada Soomaaliyeed ee sida aadka u jecel inay ula socdaan maciishada iyo nolol maalmeedka dalka Soomaaliya Mahad Xasan Diini wakan mahadsanid caagma dhige degmada Cabudwaaq waxa ay ka tirsan tahay gobolka Galgaduud isla markaana waxa ay ka mid tahay degmooyinka ugu baaxadda weyn marka la fiiriyo gobolada dhexe dalka Soomaaliya degmooyinka Galgaduud ku yaala waxaana telefishinka caalamiga ah Universal maanta uu ku urgalay kormeer indha-indheeriya socdaan uu ku tagay suuqyada kala gedisan ee ku yaala degmada Cabudwaaq gaar ahaan ganacsiga yaryar iyo iibka noocyadiisa kala gedisan badeecooyinka sida khudaarta caanaha raashinka xoolaha sida ariga noocyadiisa kala gedisan oo nusaylada saaka suuqa tagnay dharka iyo wixii la halmaala si aan wax badan uga ogaano nolosha dhabta ee ka jirta degmada Cabudwaaq waxaan telefishinka caalamiga ah Universal mikrofoonka uu la dhex maray ganacsatada yaryar iyo dadka danyarta ah inta badan ayaa ku ganacsada ganacsiga yaryarka ah haddaba waxaan idin soo gudbinaynaa oo halkan aan ka dhehanaysaan muuqaallo kala gedisan iyo weliba indha-indhayn iyo socdaal aan ku samaynay suuqyada kala gedisan ee degmada Cabudwaaq iyo weliba sidoo kale dadka ganacsatada ah waxyaabaha ay ku gataan waxa ay iibiyaan qiimaha badeecooyinka ay ugu yimaadaan iyo sidoo kale waxa iyagu ay sii gadaan iyo sida ay tahay noloshoodu cadeynta oo kale meeqaa gadaan yaanyada meeqaa gadaan baradhada oo kale basbaaska oo kale basasha haddiina kuro yahay
raashinka oo kale sida maaragtay miismiiska digirta sokorta baalka yararka haruurka bal laga warbixisa ganacsiga magacayga waxaa la yiraahdaa ruqyo maxamed maxamed jirac waxaan ahay dadka ka ganacsada khudaarta iyo bagaashka yaryar waxa weeye macayshada sidaad ogtihiin baayaanta waa qaaloodo way kacday koombada digirta ah waxaanu gadi jirnay markii hore 10 haddana waxaanu gadaynaa ilaa 15 ilaa maxay ahayd 14 intuu u dhexeeya masagada waxaan gadi jirnay haruurka cadcad waxaan gadi jirnay markii hore 10,000 haddana waxaanu gadnaa 12,000 baradhadu sidoo kale waxay ahayd 18,000 hadda waa 20,000 waxaa weeye khudaartu way kacday yaanyada waxaan gadi jirnay annagoo gadna ilaa iyo maxay ahayd 20,000 ilaa 25,000 bay inta booday waxay nagu gaartay 60,000 oo la yaabo dhagaha la qabsaday oo dadkii danyarta ahaa iyo intii maxay wax daneynayso dhan oo dhanba ay gadan weyday oo ka kala carareen waxa weeye marka macayshadu way qaali way nagu kacsan tahay waxaa keenay sanad la-aan abaaro colaado fara badan oo isdaba jooga iyadoo meeshii khudaartu ka imaan jirtay ay colaadu ka jirto oo maxay ahayd ay isku direen laba qabaa-il oo daris ahaa sidaa darteed beerihii cagaf la geliyey waxa weeye marka dhibaato badan oo adduu waddanka soomaaliya oo dhan caamka oo ka jirta ayaa jirto annagana khaas naguma ahaane way nahaysaa soomaali haddaan nahay waxaan ku soo booqanaysa iladii sicirka suuqa bal nooga waran telefishinka caalamiga fars waan soo booqday ariga jarka ah dubaaxa jaqiiqa ismaqiiqa wananka bal qiimahooda naga waran iyo sida maarata noloshooda ay tahay maada waad maadsan tahay horta marka ugu horeysa dhammaan waxaan salaamayaa dadweynaha deegaanka cawda ku nool haddii aad iga weydiisay sicirka suuqa arigu wuxuu noqdaa 3 level waa levelka koowaad oo jarka levelka kale oo ariga jarka labaad iyo ariga dubaaxa ah ayuu noqdaa ariga dibaaxa qaybaha ugu sarreeya oo kala gadanaa waa 1,200,000 waa ariga birmada oo dibaaxa ariga xigaana waa ariga miiska la yidhaaho waxaa uu dhexeeyaa 900 ilaa iyo 800 buu u dhexeeyaa waa ariga ugu badan oo sida luu kala iibsado ariga labaad oo birmada jarka oo koowaadna waxaa la gataa 1,200,000 waxaa beryahan dambe aan ii fiican lahayn ariga suguntada ah oo jarka ah arigaasoo horay u ahaa ariga lafdhabarta waa deegaanka haddana wax sixira ama beec fiican aan sirinta ka lahayn magacaygu waa cali axmed oo cali axmed ibraahim oo sadaxan cali nooga waran waa aragnaa dukaanba meesha kaaga furan ganacsi kale gadisan baa kuu furan sida ganacsiga yararka ah miiskan hadda wuu sharxan yahay sokorta oo kale hadda waa xirxirtay marka hore jawaankan ay ku jirta sida muuqata waa sokorta yarero caadayd oo kale braasiisha ahayd waxaan waa briiskii waa dilay ku doon yahay misirkii alaabta kaleysa iyadoo la xirxiray sokorta waa tan meeqaad gardaan marka sokortan digirtan looga waray koombadii 10,000 oo shilin intan hadda marka xiranno koomba ah midan yarta digir meeqaa gadaa iyadana koombadii okay yaanyada oo kale iyo baradhada iyo maraq digaagga meeqaa gadaa maraq digaagga oo kale xabadii meeqaa gadaa xabadii waa 45,000 oo shilin bokuski calaa xaba markii lagaa gadanayo meeqaad iibisa 1,500 oo shilin soomaaliya lacag 900 waa isticmaashaan basasha oo kale ka waran yaanyada iyo baradhada majmuul aa u gadaa mise xabad ata kiiladi meeqaa gadaa baradhada tomaatada ama yaanyada oo kale meeqaa gadaa miskiiladi waa tahay sidoo kale marfashka qaybta waxaa ku camil alaabti xabadda kalluunka ama malayga meeqaa gadaa caaga saliida meeqaa gadaa waata waa ganacsiga yararka ah ugu dambeyntii baasada naskiiladi meeqaa gadaa magacayga waana xalima suleebaana
waxaan ka dacwoonaynaa oon cabasho ka nahay saddex waxyaalood oo na saamaysay oo degmadeenna iyo deegaankeenna soo wajahay waxaa ka mid ah beecla'aan sixirbiran oo shirkadaha kale ay nagu samaynahayaan waxaa ka mid ah ayada oo wax nala ka gadanahayo aynan jirinin oo xoolihii annaga reer baadiya wax naga gadan jiray reer dhaqadka waxa naga gadan jiray reer guuraaga wax naga gadan jiray reer guuraagii wax naga gadan jiray oo xoolo dhaqatada ilaa xoolo dhaqata annaga wax naga gadan jirtaa abaar baa saamaysay caalimka wax ay ka heleen oo ay ka helaan oo u dacwoonahaya oo la hadlahaya oo dhahahaya abaaraha jira iyo dhibka ka jira deegaanka ka hadlaya ma ay jiraan hadday maamul tahay iyo hadday odayaal tahay iyo hadday deegaanka ay tahay wax ka hadlahaya oo dadkaas xaquuqdooda uga raadinaya caalamka ama uga raadinaya maxayta wadamada ay ku haboon tahay ma ay jiraan waxa weeye dhib baanu haysta ilmihii waxa weeye raggii shaqa ma hayo ilmihii annaga usoo shaqa tagnay markaan usoo shaqa tagnayna waxaan uga shaqayna maleh yaayadiibaan waxay yaayadii waxaa ku dhacay sixirbaran baa ku dhacay waaweyna gartoon baa nool kugu sacabayn jiray cidahaasaa noo keeni jiray markay noo keeneen waxay dhaheen dagaal baa waddankayga ka dhacay yaayo ma hayno baradhadii waxay noola kaga jeeni kundisho waxay dhaheen raab baa gooyey waxa weeye naftanaba khatar bay ku jirtaa ilaahay baan leenna maamul ma hayno wax noo dacwooda ma hayno ilaahay baanu baryaynaa ilaahay abaarta inuu naga qaado jukki baa la dhahaa waa harqaanka harqaamada ugu xawaarada dheer uguna qaalisan oo beeciisu joogo $150 baa laga bixiyaa haddaan suuqa sidaada halkaana dhigayaa weelkaagu ma barmaayo inuu buuxsoo maalinmaalinkii meeqa xabo diraaga diraacotusa waa nasiib maalinkii maalin toban maalin lix maalin toddoba maalin afar daqoo shan daqoo kaafin karaa marka ilmo caruur meeqa ku jira caruur caruurta daba qof wata todoba ciyaale harqaankana biilkooda ma keli kartaa ku kaafin karaa haddii haa aad iimaansatid ood gacantaada inaad isticmaashid ood adigu isku tashatid waad ka helaysa xiliyada sixirbararka uu jiro ama rowla-aantu ay jirto ama dolarka uu kaco see macnaha idin saameeyaan waxay noo saameeyaan si aad u adag wallaahi haddeer ayaantan xaaladdu caadi maahan ma hadow haddaan kaaga sheekeeyo xaaladdu adiyaanta caadi maahan roomla-aan baa jirtay sixirbarar baa jiray beecla-aan baa jirta waxaa jira abaartiyo dee laba sano nagu tagtay waayo ka waran caanaha meeqaa gadaa caanaha 24 koombadii koombadii haye galaaskii meeqaa gadaa 12 koombadu waa midee tus tus koombadu wataa haye galaaskuna waa mid keerka adaa marka soo lisaa mise waa soo gadataa maya gaariyaashaa noo keena lug abaar weeye haye ka waran xaalada loo seeabaar weeye haye gaari meel looga soo qaada laga keena haye waa noola keena haye gadaanala yiraahda haye maantaasaa xoogaa kaa kala hadla noloshiina marka caaga yarka ma saamaynaya oo caanaad ku iibinaysaa haye se u saamaynaya ka waran abaaraha se usaamayna isaguna 70 buu naga qaataa caarka xunka ah haye annaguna 3 kun baa ku leen haye oo sheehayaga haye allow la deynta allow aan weyn allow aan helo shirkadaan uma haystana shirkadaha ka warrama shirkadaha geela iyo ariyaha ayaa keensaday waana war qabno oo shirkada ma dhugsano annaga caagaasaa gaarigu noo keena asaana nafac ka dayana haye waka aad baa u mahadsantaa waa tahay haddaan usoo laabano qaybtan halkan waxaa saaran shaahi oo hadii lay kuren asaguna halkan yaalla meeshan waa dukaan iyo wax isugu jirtaa meel shaaha lagu gado isaga maxaa ka waran see isugu dhex wadaan alaabaadkan iyo shaahan isaga maxaa gadaan waa la iska wadaayo shaaha maaragta waa laysaga madadaashaa isaga hadda lacag saasuu kuga jirto waa un laysaga madadaashaayo maadaama meel maaragta ama hoos saca fadhino ama maaragta qofkii soo daalo fariista iyo waxaasaan uga dan leenahay inay maaragta waxagaag aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wariyaheenna degmada ama magaalada cabudwaaq ee gobolka galgaduud mahad xasan diini oo na tusay runtii fikir fiican aan ka helnay waxyaabo badan oo ka dhacaya ama ka socda suuqyada kala duwan ee magaalada cabudwaaq marka la fiiriyo daawadyaal magaalooyinka aan soo tiriyo guud ahaanba ee dalka soomaaliya ilaa 13 ah ee waxyaabo badan ay ka siman yihiin ayaa jira xagga qiimaha iyo waxyaabo badan ay ku kala fog yihiin xagga cunooyinka kala duwan waxaad moodaa inay aad isugu dhow yihiin gobollada qaar gobollada qaarna aysan isu dhoweyn bilmatal degmada cabudwaaq oo kale degmada gaalkacyo oo kale degmada dhusumareeb degmada cadaado iyo degmada gurceel oo kale waxay isaga mid yihiin waxyaabaha qaar sida xoolaha oo kale
aabihi amaba ganacsadihi suuqa jooga wuxuu yiri arigu waa brimo iyo sugunta iyo terso terso ayuu ka bilaabay qaybta saddexaad ee waxa uu ku sheegay ilaa 1 milyan iyo 100 taasoo markaa u socotay qiyaastii $50 ee neefafka aan aadka u wanaagsaneyn laakiin marka neefku aad u wanaagsan yahay uu gaarayo ilaa 65 ilaa 70 ilaa 80 meelaha qaar ee marka la fiiriyay yaanyada aad bay ugu kala duwanaayeen hooyada suuqa fadhisay waxay tiri yaanyadu iyadoo 20,000 oo shilin ah oo macnaha u dhiganta $1 20,000 oo shilin Soomaaliya waa $1 ayay mar qura waxay tagtay bay tiri 60 taasoo macnaheedu noqonayo $3 maxaa yeelay waxay tiri dhulkii ayaa fog abaarana way jiraan halkii laga keenay jiray khudraddana waxaa ka dhacay tiri colaataasina waxay keentay dadkii beeraha joogay khudaartiina yiraahdeen khudaar idin ma hayno marka la fiiriyo caanaha geela oo kale koobada caanaha geela 4,200 ay weeyaan marka la fiiriyo galaaska haafka ama kalabarka ana waa 12,000 taasoo macnaheedu noqonayo 4,200 inay noqonayso qiyaastii $1 iyo ilaa iyo 10 senti koobada weyn ee caanaha geela maxay la iyagu waxay ka soo iibiyaan riga geelayda laakiin waxay hooyadu ka sheegatay waxa weeye in haba yaraatee abaar xun ay jirto xoolihiina marka geed ay gooyaan aanay jirin xooluhu hadaysan geed gooyna ay baaba'ayaan oo aanay jirin marka caano dhiiqaya sida af Soomaaliga aad u taqaanaan ama caano laga lisi karayo sababtoo ah neefku marka uu geed gooyo ama uu geed cuno ama uu cagaar helo ayuu marka baraara kadibna dadku ay ka daba baraaraan haddaan neefku aanu baraarin oo aanu dhirgin marka wax laga helaya haba yaraatee ama laga dhiijiya af Soomaaliga sidaad u taqaanaan ma jirayso marka la fiiriyo digirta iyo sokorta qiimahoodu ayaga xaggooda macquul ayuu ka ahaa dadkan daawanayana macquul ayaa laga yaabaa inay u tahay maxaa yeelay sokortii xirxireyd sokorta Brazilianka loo yaqaano waxaa la siisanayay 10,000 oo shilin taasoo ah 50 centis ama 10 centi oo dollarka ah marka loo fiiriyo marka laba xaba aad qaadanaysidna $1 ayay kugu kacaysaa ama ay kugu fadhiisanaysa digirta oo kale waxay ahayd 10,000 ama ilaa 12,000 oo ah ilaa iyo nus dollar 10 centi ilaa 10 centi laakiin runtii dadku qaar daawanaya barnaamijku waxay u arki karaan inay raqiis tahay laakiin gudaha Soomaaliya marka la joogo daawada raqiis maaha sababtoo ah dadka laftooda ayaa u baahan lacag ay helaan markay lacag helaan ayay wax iibsan karaan nolosha marka sidaas ayay isugu xiran tahay laakiin abaar xoog leh iyo roob la'aan ayaa jirtay laakiin haddii abaar jiri lahayn roobkuna markaasi uu jiri lahaa maanta maciishada cabudwaaq oo kale dhuusamareeb oo kale gaalkacyo oo kale garowga oo kale boosaaso oo kale intaa way ka raqiisnaan lahayd oo way ka yara marka fikirkiina fayow ayaad ka dhiiban doontaan adinkoo ah dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka dheehanaya ee arkaya ee la socda maciishada Soomaaliya heerarka ay joogto marka loo fiiriyo gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka dalka Soomaaliya runtii laynka telefoonka ayaan eegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waxaanu salaam waraxmatullaahi wabarakaatuh agmadiga oo ku salaamay taad iyo aad mid lamidaan ku soo gudbinaya walaal magacaaga halkaa joogtid walaal maxamed abdullahi leedahay waxaan joogaa East London haye walaal ku soo dhawo barnaamijka ma daawanaysay barnaamijka daawanaya marka islaan waxaan arkay caalamka nala soo gaaranaysa oo abaari waxba jiro iyo reer guuraaga wax naga iibsanaya waxyaabaha aad iyo aad aad iyo aad marka badanaa soomaalidu waxay u badan yihiin waxay dhahaan caalamku waa inay soo gaaro soomaalidiina inaan wax qabsano ama gacmihiin wax ku qabsano sax badanaa waa gartay dadku way jecelyihiin inay wax qabsadaan laakiin hadday abaar xuni timid oo xaalku aanuu fiicnayn dowlad gargaaraysaana aanay jirin ilaahay bay baryayaan dadku marka hore ilaahay bay baryayaan kadibna waxay leeyihiin hadde maamulka iyo dowladda jirta iyo hanaga soo gaaraan sababtoo abaartu markay jirto dadku gargaar bay u baahan yihiin marka laakiin barwaaqa jirto dadku gargaar uma baahno eebbe ayaa gargaaray eebbeyna mar walba gargaarka sugayaan marka maxaa adiga aad u soo jeedin lahayd dadka Soomaaliyeed ee waxaysta ee ganacsatada ee gudaha jooga waxaan ku wabin lahaa horta inay ilaahay ka baqaan oo dadka ay u naxariistaan si fiican dibarkii waxa ay ka dhaafaan si fiican marka wax yar hadii faa'iido yar helaan faa'iido yar ayaa u barakoobaysa laakiin wax weyn hadii raadiyaan oo barakada ilaahay ka qaadaya aad iyo aad baad umaadsanta adigoo jooga bariga London oo barnaamijkan igala qayb qaatay la xiriira degmada cabudwaaq iyo heerka nolosha ee laynka kale ee telefoonka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu alaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu afi wakusalaam aad iyo aad mid lamidaan kuusoo gudbinaya walaal kusoo dhawo barnaamijkan magacaaga halkaad joogtid cabdiraxmaan waa kaasoo wacaya soomaaliya magarab waa hagaag cabdiraxmaan ma daawatay cabudwaaq weligaasa ma tagtay cabudwaaq adigu walaal abudwaaq waa tigay mar baan tigay safar baan ku maray marka maasha allah magaalada hadda berigaan tigay hadda waa farka weyn baa u dhexeeya waa dhisan tahay aad u dhisan tahay si wanaagsan
معيشتها آمين وحقاق لكن إسلادة دي روب دو أوكالي أو جيلي أو هلو جيد أو جويو عانا هاريق أوكالي وكسي قالي سيئ ما إسلادة هاي رقيس بي نغوني عنا ديالة كدقو ها أدي ها ويو هاد والغي عباني تونكم إيو ملاد نفضل روح كير إتقان أولو أبي الدوب يبير إدراقان إلان إلي روب كيانو أدي ها أدي ها دي حالة إسبدلي سامركا إن دوقات أن لموجيو مامو لبا maamulka gobolada ay laga sameeyay la taageero oo difaac amniga lagu dadaalo oo ilaahay la bariyo la siimaado si fiican ma sha Allah ma sha Allah adiyad baad u maadsantahay adigoo igala soo hadlay Puntland oo barnaamijka igala qayb galay waa ku mahadcelinaya walaal laynka kale ee telefoonka assalaamu alaykum raxmatullahi wa barakatuh hello ha walaal assalaamu alaykum alaykum salaam ha walaal magaca ay halka joogtid waxa hooyo Soomaaliye xagee joogtaa walaal ajwa haye ka waran barnaamijka ma dhahanaysaa Cabdi Waq ha waa samuqay TV gaaga adigoo gaabinaya maxaad aragtay maxaa fikirkii aad ka qabtay Cabdi Waq iyo qiimaha cuntada iyo waxaad aragtay isku mid miyaa soo kala duwan yihiin Cabdi Waq ma wareysiinay waxaan qabaa inaan wareysto jamaa ijeeb ikro nil arkay rijiro ka yimid halka igu soo celi nil arkay waxaan ku rijiro ka yimid maxuu ka yimid marka waxaan rabaa Cabdi Waq lama ku eftaa arinta ma soo eegu eftaa jamaa ma ijeeb oo turna ma la sheegay maxaa dhacay la arkay rijiro ka yimiday aad iyo aad baan ku fahmay laakiin hadii aad barnaamijyada dheehanaysay waxaynu ku jirnaa socod baynu ku jirnaa iyo safar arintan wala socotaa waxaa gaar ahaan aad u faraxsan maalinka maanta ah barnaamijkan aad u jecelaysatay jecelna meelo kala duwan inay aragto biidnillaahi kariim aad bay u maadsantaa leenka kale ee telefoonka salaam aleykum waraxmatullahi wabarakaatuh وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته عبد الحاج فاتح آدي يا دوافي عنا وكسونا وين يا ولال مقعا قالك اتشوكتد أنا قو استراليا نجوغا أمني فرهنا الله إدها أمينو كورا مداوتي برنامج كان يا عبد واق يو هير كنالوشا دقم داس دون داوضا وام آنو قفر حيكود هاي ولال أنا ورر بيدا وانا هر بوراكا وانا بوراكا محوصل تنبوز إيش آدي يا دو السؤال آدو واناكسن كاميرا دا تلفشن كعالمي يونيبرسل هداد داوتي تدبات كيورة وعاي تكتي دقم دا بيدابو أي تكتي إيو إشي بيدابو إيو قربيدي بيدابو ما قبل كي تكتي لكن لكن بوراكا وانكالا ويكو سو سعطا بيدابو لكن دقم دا بوراكا مركا تشوكت بيدابو أتو فناشي كارو بوغمان بيدابو ما كارو آدياد آدياد مركا تشوكت بيدابو وحمرا أسو سعطا ماشا أقول ريسا بوراكا وموه ها حكابا بنانشي مردو أيا لسو بندقيا ديالا كدقو ha ani buurka waan rabaa intaan waa ku farxay wadad walaalahay waa allah u zaa'id iyo aadi aadi aanu xarumna degmada aan aan fiirsado waxa sanu ma aan arkin waad arki doontaa sida hadda aad arkayso Cabdi Waq bay dhaba loo arkay Kismaayo loo arkay Joor loo arkay Galkacyo loo arkay Garowe loo arkay ayaa loo arkay buur ha degdegin maalinta buur waliba barnaamijku waxa lagu bilaabayaa daa aad iyo aad barnooda waa tigi doonaa iyo buurheyba intaba waa daawan doontaa aad baadna u mahadsantahay buurheyba dhul dheera ku jiro dhul dheera ku jiro laakiin labada waa tusaynaa dadka buurheyba lafteeda dadka raba inay arkaan ha run waa nin wad dadag mid isura nin wad meesha ku nasho raba inuu arko aad iyo aad buurha kaba waa lagu tusi doonaa bay dhaba 60 km u jirtaa hadii la ka dhigo waad arki doontaa waa daawan doontaa insha Allah ta'ala إن شاء الله جزاك الله خير هاي ولا هاي ولا ودنك سيد برواقد إن شاء الله كتبوا كنوا لأنو شيء غيتين أجري حسنا الله آمين كسير. آمين أدبال ما تسنت أدقنا قفو حتى لسعود يونيفرسال مروا البئيش كوهي أو بورا كبير سقدافنا ديال لك إن شاء الله ما تسند لينك كلاء تليفونك هاي ولا هاي ولا عليكم السلام لينك كلاء تليفونك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هلو وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ولالو وكاقا دوك سودة وينيا مقعا قلقا يتوكت ولال
magacaygu cabdirasaaq waaye, waxaan joogaa mozambiq. Mozambiq waa ku soo dhaweynaya, ma daawata cabud waaq maantay? waan daawaday, si fiican u daawaday, maalin qadka u dhacay tumaankii hore. Si fiican. Masha Allah, aad ayaan u jeclaaday barnaamijkan. aad iyo aad, aad iyo aad. Mozambiq markaad joogtid, caano geel ma laga helaa Mozambiq? Mozambiq caano geel lagama helo, lagama helo caano geel. Ma la yaqaano meesha, lagama yaqaan. waa hagaag, waa hagaag. Marka la fiiriyo sokorta iminka xirmo yaroo sokora waxay ahayd $50 ama 50 cents waxaad u taqaanaan, oo 10,000 oo shilin bay ahayd. Marka Mozambiq la jooga, koobada sokorta ma lagu helayaa $50? waa raqiis Mozambiq, raqiis waay sokorta, aad iyo raqiis utahay, way fiican tahay. Laakiin waxaan maartay wax walbaba nabadii ku xiran tahay. Meeshaan warshadii leedahay, alxamdulilah waa lagu dhaqan yahay. annaga waxaan rajaynaynaa waddankeenna inuu warshado yeesho oo noo soo saaraan sokorta iyo wax walba oo maaragtay kasoo baxa waddanka. insha allah markaas waxaan dareemi doonaa wax badan oo raqiisa insha allah. biidnillaahi kariim. hadda adinka maxaad ka becmishtirtaan matalan? ana waxaan ka becmishtirnaa alaabo ahaa maacuunta iyo dharka iyo maaragtay dhismaha ayaa anaa ka becmishtirnaa fashinka. aad iyo aad. misleedihiin dalkii soomaaliya waad u faa'iidaynaysaan, oo bacmishtarkan aad ku haysataan Mozambiq iyo meelo badanba waad geyn doontaan haddii alla ka dhigo. insha allah hadulaahay no insha allah. soomaaliya waxaa maaragtay waxay heshay baxnimo badan ay heshay, waa la faa'iiday, dhib badana waa lala kulmay. ilaahay waxaan ka rajaynayaa dadka oo soomaaliyeed meel kasta ay joogaan nabad inay ku noolaadaan, waddankiina ilaahay maaragtay waxaan dhihi lahaa dadka ilaahay ha baryaan intii la baryi lahay gacmo shisheeye ilaahay hala baryo, ilaahay roobkiina barwaaqo kiina insha allah, nabadkiina nabad, wax walba xag ilaahay ku xiran yihiin. aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay adigoo jooga dalka Mozambiq oo barnaamijka ku taxan ama ku xiran mar walbana la soo hadla isbarbardhigayana maciishada Soomaaliya iyo ta Mozambiq. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Waalaykum salaam waraxmatullah. ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga halkaad joogtid? haya walaal Saafi, ma bilowday mashruucii dib u soo nooleynta shilin Soomaaliga? dad badanaan ku dhiirigeliyay inay soo nooleeyaan shilinka Soomaaliya. annagoo UK joogna horta waxba kama qaban karno oo shilin Soomaaliya inta kama shaqeeyo, laakiin dadkii waddanka jooga ayaan ku dhiirigeliyay. si fiican. xagga alaabka technologyda aan uga sheegaya, xagga taleefanada inay dhiirigeliyaan lacagtoodii ay meelba ka muujiyaan. si fiican. iminka markaad daawatay cabud waaq, kiilada sokorta aad daawatay, burka aad daawatay, yaanyada, yaanyada qaali bay noqotay, $6 bay tagtay, $3 bay tagtay tiri kiiladii, sababto ah bay tiri meeshii ayaa maaragtay ama roobab ama maaragtay colaad. marka ma isleedahay haddii roobab yimaadaan dadku way faa'iidayaan oo dhibkan maanta jira waa laga baxayaa? roobab hadday yimaadaan dhibku waa laga baxayaa oo beerihii ayaa la tabcayaa, laakiin Soomaaliya waxaa loo doonayaa in ay dagaalada joojiyaan iyo dhibaatada ay wadaan, sababtoo ah cid walbaba cidii dalsal ah ay nabadooda ilaaliyaan, sababtoo ah waa run. marka waxaa la doonayaa in ay cid walbaba cidii dalsal ah ay ilaaliyaan macnaha xuduudadii iyo macnaha daaqii iyo wax walbaba ay wada lahaadaan. Soomaalida ilaahay u siisiyay dhul ballaaran oo daaq leh, oo biyo leh, oo ceelo leh, oo meel walba leh. nicmada rabbi oo ilaahay uu siiyey oo ama uu ilaahay na siiyey inaan ku xabsina ayaa la doonayaa, oo meel kale aan u xaqaltaagin. dagaaladana waxba ma keenaan inay wax burburiyaan mooyaane. nicmada ay ku reeban yihiinna soomaalida inay arkaan ayaa la doonayaa, ee hoos isu eegaan oo dhibaatada ikhtilaafaadka ay wadaan nimanka waaye aragga ay fiiriyaan, waaye aragnimada la soo baxaama kuwa aan aqliga lahayn u aqli celiyaan ayaan jeclaan lahaa. si fiican. ugu dambeystii markaad fiirisid, lacaga ayaa soomaalidu ka dirtaa dibadaha, dadkooday caawinaan, asxaabtoodii, walaalahood, waalidkood. haddaad eegtay qiimaha cuntada la kala siisto kala duwan iyo qudaarta, lacagaha la diro milmatal adoo kale saafiya, lacagaha aad dirtay ma ku filan yihiin baad isleedaa reerka, mase in loo badiyo waayo? reerka in loo badiyo way fiican tahay, balse ani waxaan ku dhiirigelinayaa nin walbaba inuu shaqaysto, sababtoo ah gacantaada unbaa ku dherki kartaa, gacan kale kuma dherki kartid. ee gacanta ilaahay inaad daridid oo aad ku kalsoonaatid naftaada iyo tii ilaahayba, aad waddankaadina ku kalsoonaatid, waddankana nicmo badan ayuu leeyahay, laga soo saari karo. aad iyo aad baad u mahadsan tahay. waxaan rajaynaya inaad sii wadi doontid barnaamijkaaga, aad ugu ololeynaysid dib u soo celinta iyo soo nooleynta shilinka Soomaaliga, maadaama aad maalin dhaweyd ka dhawaajisay in loo baahan yahay shilin Soomaaliga gudaha Soomaaliya in laga isticmaalo. degmadan cabud waaq ee iminkan ka hadlayana saafi, waxaa laga isticmaalaa $500 oo aan laga isticmaalin meelo badan oo ka mid a dalka Soomaaliya. laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. waa deeq weye
هيا حقيت شوك تولال لابدن ما تصالي هيا برنامجك مداوني سعب دواخ برنامجك وفير سنية عوض وقلال وماشا كل شيء هيا وآدو قرح بضن ما شاء الله عيدد يحوليه يهلب كيد مركا حصوصة ومارطي ما شاء الله ودو حضا دريمية مقرب آدياد قرما كو قدن بيسي عب دواخ ما دامات كل اللتي عوض وحا يودن بيسي مدل سلطن إيشاسنا كورا هذا مركب محاكل في قروح داس أدركت كما هذا قريب قادم سيد إيه مغنيسا محادو قريب قادم ويسي وقت قريب قادم وعوضه هو كل شيء ولا لو حاول قريب قادم راح يلعب ضمن بجري إذا تشتري مستوى تجل عوضه إنه متقو لكن وماشى كل شيء هذا نوش على ولا لا adiyad ee runtii degmada Cabdiwaaq ee aniga waxa igu dambeeyay 1986 horanteedii ee waqtigaas oo dayuuradaha Itoobiya ay soo weerareen ee kadibna dad dhinteen ee kadibna wasiirkii warfaafinta ee waqtigaas ee dawladdi Soomaaliya Allaahu naxariistay Maxamed Cumar Jees uu tagay degmada Cabdiwaaq iyo degmada Cadaado sidoo ugu tacsiin lahaa ee dadka Soomaaliyeed ee halka ku dhintay markaa baan tagay marka xilli duhur ay ahayd oo kuleel uu jiro oo xoolahi ay ka cabayaan maareeyay ceelashii dadkiina ay halka waraabinayaan xoolahi markaa kadib aan tagin laakiin tagidaas iyo maanta isbeddel xoog leh ayaa ka muuqanaya degmada Cabdiwaaq ee markaa la fiiriyo waxa ka muuqanaya walaal waxaan joog jiray oo ceelka leeyahay garbala iyo ciiga dheere iyo roob daay aad iyo aad iyo iskoolki ah iyo isbitaalki inta u dhaxaysa xoolo ay geela iyo lood iyo arigu ay المدين اللي قد أشياء المدين اللي قد أشياء في سماري عاقد هذا اللي قاعد يجيلا طوطان هو تكسيقا ديجي مع الحسن هادياد مع الحسن وانتكسوا على الكسوا أنه جليد على الدين ولسي يجري فري هادياد يجري روك ولسي يجو يجري aadiyad aadiyad oo isaa xoolo u hogayeen af Soomaaliga u hogayeen alhamdulillah maatraad ayaa ugu farxay ciideeda iyo jawgeeda iyo caanaheeda iyo nolosheeda baa jacaylay sawal aadiyad kan waa first qayb badan aadiyad oo Allah socdo aadiyad maasha Allah halkaas noo Ilaahay inaan noo siyaasiyada kana qarlaana siyo amin aad baad ma tan Cabdi Saaq waxaan rajaynayaa safar dhow inaad ku tagtid degmada Cabdiwaaq hadii Allah kariyo inshaallah deeq walaal deeq aad baad ma tan taay waa ku soo dhaweynaya aad baad ma tan taa walaal leenka kale ee telefoonka ayaan ugu gudbaya salaam aleekum raxmatullaahi wa barakaatuh wa aleekum salaam wa raxmatullaahi wa barakaatuh aqmadiga ha walaal waa ku soo dhaweynaya magacaaga halkaa joogtid magacaydu waxa la dhaafay Fatiim Maxamed Yuusuf waxaan joogaa Canada haye walaal waa ku soo dhaweynaya ma daawatay barnaamijkan Cabdiwaaq wallahi ma sha Allah waa daawada horta aan Cabdi waxa uu ligay ma tagin laakiin maanta arkay maanta aragtay laakiin barwaaqadeeda iyo dhismaha markii lagu tusay magaalada kor laga sawiray xaalkaas sidaad u aragtaa fikirkii aad ka qabtay ma u dhawdahay mise maya maya ma sha Allah mudow laakiin aniga waxa rawaa inaan isoo deef haa aw xar dheer ma jirti miya filfilirki iyo digirti malahan aad iyo aad waa su'aal fiican degmada xar dheer ee gobolka mudug ee kaamiradu way ku sii socotaa waana ay tagi doontaa Beendila Kariim xayala waa degmo xeebta aan ku oolin laakiin xeebta ay u dhawdahay waa magaalo multicultural oo yaani runtii uga duwan tahay Soomaaliya inteeda kale culadihii Soomaaliya ka dhacay 2020 sanad ayada aanay ka dhicin marka kaamirada universal kaabiga ay u saaran tahay tuulooyinkeeda ilaa dabagalo ila degan wala tagi doona wala soo sawiri doona ila xar dheer wala soo sawiri doona waxyaabaha tirada badan ee uga duwan tahay degmooyin kale ee dalka Soomaaliyana kaamirada ayaa laga arki doona marka waa xusuus aad u xusuusinaysid hooyo Soomaaliyeed ba iminka waxay xusuusisay inay jacaysha inay aragto degmada Buura Kabanooda iyadana la tusi doona marka kaamirooyinka universal meel kasta oo Soomaaliya kamida way tagayaan laakiin yaan la dhararin yaan la degdegin intii la arkayna hore loo arkay iminka dhowr iyo toban magaalo soo gudbinay oo ina daawato ay dhici karto marka way soo socdaan maalmaha barnaamijka marka hadda aan sheegayno ayaan maalmaha kale sii sheegnaa horinaana maalmaha soo socda magaalada Heble iyo magaalada Heble hadda balad xaawo oo kale waa noo soo socota Beendilaahi Kariim marka yani xar dheer waa noo soo socota degmada marka Cadeey Minano Cismaan Maskiin Koriso iyo Mufukukus waa soo socota waxa soo socda Afgooye Janaale Jambalool yani Dar es Salaam yani Bariirey Danyeerey dhamaan Buufo degmooyinkaas oo quruxda badan oo Cambihi iyo babaygi iyo muuski iyo ama mooska aan iraahdo iyo liinti iyo wax kasta ee yali iyo barwaaqada taala waa noo soo socota yaanan degdegin yaanan dhararin ma fahamtay insha
إن شاء الله فلفليرك هنا تستدار فلفليرك والله تسيا ولي وحان كعد صندونا كاميرا دا مركي تكتو دقمة دا حرا ديرا مركا ديجيرتا لسوغويو وعنبولو أما ديجير سيداتكو يقانان مركا لدوبانا وحال لغدقا أما فلفلير بيئة أما وحال لغدقا همو همو ها إلا صعب أدبا دومات سنتاي هدي الله كديقو هيا والله سلام عليك سلام عليك ولي واحد نقرأ سعطان تلفزيون كعالمي جاي يونيفرسال إيو برنامج جكم دا برنامج جدا نتحنا ها هير كان رشة يمعيش دا دلك الصومالية وبرنامج كان وكسب سينا دقم دا عبد واق أو كترسن قبل كاجل جدود دلك الصومالية لينك كلايا تليفونك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أولا أوكا قال أكسود وري أولا ما قاعد يلك أجوكتيد ما عبد الله الله أكسود نقطة هذا حلي هذا إنك استوى وحن ربي إن أنا كهذا بري هر دولتي صومالية دولتي بحب بري جرتي ها وحبس غنجر مشروع اللي فزت بيراه ده حدث وسيف عن أو ماريا كها محمد علي أبو كر عادي سوى ناكسن marka dadkan tababar jiray beerleyda ee wax beeran lahayd ee dalgama sanadkan soo goost si fiican dadka kale marka gobolada xitaa waa la suspension jiray aadiyad wax soo saar si fiican marka dawladda waxaan ku xusan lahayn inay tartan u sameeyaan dadka beerleyda dadka beerleyda si wax soo saar uu bato dhinacna la caawino maxay yeelay dadka qaar waxay u baahan caawimaad waa sax dadkan waa caawin jirna oo abuura siin jirna si fiican si fiican xilliga dawladnimo jirtay dawladda ha jirtay miisaaniyad leh wax walba leh nabad gelyo jirtay ee iminkana ma sha Allah nabad gelyada way soo ficilaneysa dadkuna iyagoon ba si toos ah u tartamin ayaa qof walba iski wax u sameysanaya taas marka waxay muujin doonta in degmo walba dalagyada ay caanka ku tahay soo saarto iyadoo is hormarinaysa ee dadka kale Soomaaliyeed nooga faa'iideynaysa biin la kareem taas kale xitaa waxa jirta maaratay xag biilanta ha marka biilantina waxa dadkeeda saar marka dadkina eelash hadii laha wax la soo saaro maxay ahayd eel ha loo qabo aadiyad aadiyad marka eelkina dad uma qaarkood way diidiin ka soo horjeesta oo dagaal waxba ku sameynaya ma insha Allah waxaan rajaynaynaa in waxa soo dhan ay dadku ka gudbaan oo ay waa arinimo ay u noqoto intii hore ee kadibna ay u soo jeestaan wax starka iyo iskaalmaysiga biin la kareem eelkina hata maxay ahayd bari aan yunus oo taxta la shaqeynay ha mid kaliyana oo inta halahan yar kaliya isiga dahay oo waa gartay meeshan wax ka soo saar la hawiyay waa gartay marka wadankeena wuxuu baahan yahay eelo badan oo xad biya ma insha Allah ta'ala بإذن الله كريم بإذن الله كريم محمد عبد الله هذا وما تنتهي مركز هذا كسر لابتي وكون مع العلنية داود يال برنامج جدا نص السعودية وحا كمدا دقموين كأفقوي قبل كشبه لده سي دقمدا بلعد أما تيتيلي قبل كشبه لده دحي ورياش أنه هالكا يتيجي دونان محايا لابد دقمبا مغالدة مقدشو أفقوي سيدة يلا تنبي أجر تلاك مغالدة إمي كويسي في دي دنا عنا صدن يسدح ومركز هيلو ينكسو بحديد وحكو موغنيي ورشدي دركا بلعد يدا لفتي يدا بلعد وبيقى شبه لأي مرة sida wabiga shabeello u maro ilaa iyo basra iyo beledkreen ee u tago ilaa afgooy dhulka barwaaqada biin ilaa kareem wariyasheena ayaa noo soo wada ayaan daan hadii daawada uu siiraado degmeeble ma aan arkin dhamaan weynu tagi doonaa oo markeenu dhameeyno dhinaca maciishada iyo qotradana waxaanu ku laaban doonaa marka la gobolada dhinaca waxbarashada dhinaca caafimaadka iyo guud ahaanba waxyaabaha laga maarmaanka ah nolosha bulshada Soomaaliyeed biin ilaa kareem universal tv waxa ka go'an inay isha baarkeeda idin keento wax kasto ay bulshada u baahan tahay oo ay jeceshahay inay marka indhahooda ay كان بإذن الله كريم لينك التليفون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته عقم الدقاء أولا الوقت سودة وين يا يونيفرسال تي في برنامج كهير كان روشي يمعيش دا صوماليا دق مدى عبود واق مدى هاتي مقعا سي ولال مقعيك وهوي صومالي سرب قام الجوغا هاي مركة هور إلهي با مهد اسكالي سفي عن مركة لباد بعض يونيفرسال يا حاجة عقم الدقاء سفي عن هذا أقول ما سنتين وطن كان إن مالو نو كان تان إن مالو تان كي دي باتيسن كي محيطن معها يستا هذا أقول ما سنتين هذا يا هذا مدن ولال تكلا وحن كحوا مالك استسؤال وديو أه ودق مهمل بحق كين ويسي سفي عن صرت هذا أقول ما وطن كوحاوي صومالي صومالي باله سفي عن مال الله ماشى إذا تستا وقنا عسنا هاي سفي عن ما تكا قادو هذا mid kale tuma hayayd waxa waay dadka maxay ahayd macayshada waxaan leeyahay ganacsatada Soomaaliyeed oo sa ugu dhigaano mid waxa istaajira mid waxa isnina jira si fiican ayaga ilaahay uu ka ajirsiinaya haday maxay ahayd oo raqiisiya macayshada si fiican inta waxa istana laa wasiyadeen la inta la isnina la siiyo aad iyo aad kii la beelana maxay ahayd biilkiis waxba uma taro wax weyn ma noqdo aad iyo aad kii maxay ahayd shaqaystana asaguna uu iska dhibaateysan yahay oo ordu wax ku raadiyay si fiican
مركب محاية وطن كان ما شاء الله وصو كبنايا سفي عني أد أو غفر حسن هاي دي كان جزاك الله خير أدي أد أدي أد أدي أد أدي أد أي واك واك وطن كان له ندجي إن شاء الله بإذن الله إنا كنو قنو بإذن الله كريم إن شاء الله أنا شاقع نقعنا ولقي وانك شقيت بالصومالية سفي عني وحاقو قلصونا هذا ميس يعني سارة إن العقل نقنيس ما هو نقنيس وهذا بدد باجرة كوبي لابي إلا هدنا يسارة انتهي دوتكو مركي وهرم فهمي جرين وحيو أركيين إنا وحبال لهجة هيلين لكن وي أقادين إن وح laga helo waqtiyadii ugu dambeeyay markii qofku uu meherad sameeyo inuu meheradaas uu ka faaideeyo uuna ku bulaalayo isagana ku filaa hooyadii iminka cabud waa harqaanka taagnayd toddoba caruur ayaan filayaa in wariyaha ay u sheegtay wuxuu weydiiyay ma ka biili kareysa waxay tiri ha hadii si fiican harqaanku u socdo intaas soo diraac markaan talaba waxbaan helaa marka yaacna dadkii iimaankooda maasha Allah aad buu u fiican yahay oga abaar ba jirtaa abaarta marka laga baxo dadkii beerileyda beera ay helayaan xoolaleedi xoolo magaalada waa lagu soo laabanayaa kadibna dadku fursadaas helayaan adaal ka dhigo aad oo weyn hadda xasuusta aqma dhige hooyo intay xariiq qaadato subax gurigeeda ka baxdo ay suuqa tagto ay waxay sameyn jirtay inay jawaan dhuxul iyo wax la mid ah xamaasho si fiican ilmaheedana maxay ahayd habeenka uu la soo wayn jirtay aad iyo aad iyo aad waa run hooyo maxay ahayd buusha gadi jirtay inay xasuusta in kala maqan si fiican si fiican marka maxay ahayd wax badan ay ilmaha lagu soo koriyay dadka aragtay oo jaamacadaha ka baxay oo hadda maanta diktorada ah waxa lagu soo koriyay hooyo dabar ka xirataa soo koriyay aad iyo aad iyo aad baad dagaxso maxay ahayd soo dhisay waa run weeyaan noloshana waa aaskii ka bilaabataa waa run weeyaan guriga haddu saas aas leen ma dhismaayo aad iyo aad shaqadu waa sharaf Soomaali waxaan leeyahay meel kasta oo ay joogaan ha baraarugaano maxay ahayd wax qabad ha u istaagaano dawladda ha taageeraano biidni illaa ilaahayna ha la baryo khayra ilaahay ka rajaynayna aad iyo aad baad umahadsantahay sida fiican ee barnaamijka adiga la qayb qaadato wal aad baan kaaga mahadcelinayaa barnaamijyo kalen oo kulmi doonaa biidni illaahi kariim laynka kale ee telefoonka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu وعليكم السلام ورحمة الله والله وكسود ويريا يونيفرسال تي في برنامج كهير كان روشا يو معركة قيمة هلا كلاسيستو يو دقمد عبدوا كسود ويريا مقا عقا سحرة from London هاي والال ما شاء الله عبدوا قولي يا متقل لكن ما شاء الله هرو مركة يبرواقة دا إيقارين أدي أدبا نقوها مبليينينا سفي عن إلى هاي عوزتي يادي لكن واحدة بيعاك ما دقان كلاك افتبه ها والال كمردي اللي يونيفرسال موحي كوكت هاي إدنا عن konfurt ameeran baritigin oo buraan iyo hadaftime iyo maxaa la yiraahdaa iyo balbusle iyo meeran tagay dhinaca oo eeda soo sawiray idinkuna waa af Soomaali waa af Soomaali aad u wanaagsan runtii barnaamijka horta waxaan ku bilaabay inaad dhahato laga yaabaa inaad dhahan magaalada Boosaaso ayaan ku bilaabay sidaad la socotay dhulka aad sheegaysid hadaftimo waan garan karaa waxa weeye Universal TV haddaan la socotid in muddo aad kama shaqeynaynin dhinaca Soomaaliland xuduudaheeda taas marka waxay ku tusinaysay inaanan moogeyn laakiin inay ka shaqeyn doon horena way uga shaqeysay runtii waa la tegi karaa waa la sameyn karaa iyo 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 braal iyo balbusle way ka duwan yihiin laakiin marka hore waxaan tageynaa eeg tuulooyinka hoos iyo degmooyinka waaweyn waa tageynaa laakiin markaan fiirisid muuqaal ahaan juqraafiga aynu raacayno hadda Boosaasaynu ka nimid garowaynu tagnay gaalkac aynu tagnay waxaynu tagnay waa soo degnay ilaa Kismaayo aan tagnay ilaa Cape Town South Africa aan tagnay waa soo laabanay hadda cabud waa qaan maraynaa kor waa aadi doonaa haddana waa laabanaynaa qardho oo kale aan tageynaa magaalooyinka aad jeegaysa balbusle oo kale hadaftimo oo kale yacni meelo kasta waa tageynaa laakiin haddana waxaan ilaalinaynaa dhinaca kale nidaamka iyo xeerka noo degsan iyo mar walba waxyaabaha lagu wada hadlo marka waa qiyaasaya qof kasta Soomaaliyeed inuu jeclaan karo meesha uu ku dhashay ama magaalada uu yaqiinay in uu arko waana arki doontaa biidnillaahi kariim ilaa hadda barnaamijkan inta uu socday waxaa la arkay ilaa 14 magaalo oo Soomaaliya ka mid ah Soomaaliyana magaalooyinkeedu waa aad bay u fara badan yihiin marka waa rajaynayaa inaad gala qaybgeli doonto aad iyo aad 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 aad سفيان ولا. لكن أنا سكت على الله حيد بدينا نبي الله هذا. ما يوضح كده أنت. ما يدفن اللي هذا فيري مركان هبينك يا أما مالتي تي في قفديو. مقالوا إنك الصومالية أيان تريا مقاعد هذا. وجد هذا أترني يا واحد تاعي. إن دتكو أي أجدان إن دل يوم يدل إليه هين. دلا ماشى مركان شيءه. هذا افتماع كل عاو مركان إراده. قف مركي بهذا افتماع كسر هذا اللي أو كفر أحسن شيء جست الله شيء. إيمين كان كاميرا دو مركي تكتو. دتكو أقول رأي كفر حي وحوي. نحن صاحبنا أول إراده سعيد علي موسى يا مركي وفرح يا وقع عنك aad baad ma santa walaal wa ku mahad celinaya aad baad ma santa linka kale ee telefoonka salaam aleekum raxmatullaahi barakaatuh halo halo salaam aleekum aleekum salaam ha walaal wa ku soo dhaweynaya magacaaga halka joogtid walaal waxaan joogaa London magacaaga xasan baleeyda xasan oo tv ga wadheer yahay xogaa gaabi
اوكي وان غابينيا هاي ما تند كسو دو برنامجكا مخا كو بخاي ماركا ارغتا عبد واق عبد واق عادي عادي بانو كو فرحاي و دلول سوماليه سفيعان عادي انا حبي و هاي سفيعان ان دلول سوماليه نما كلا جيري سي وناكسن انا و خان كسو دي جيدا دغان كن ان سوماليلاند ان اي وقوي كسو ارين كسو جيدا سي وناكسن لكن اد بانو كو فرحسناي ميل كاستو اد سوماليه كسي كيسانو ان مارتي فورمر غادا سي وناكسن أبداً مقوها بيهو سومالي ما بكالا مارمي سوميلا ما كالتيكي سومالي سيوان أكسن مركا مركا تشيرس إنك سوديم كالغودن كي مركي جولو جيلي حفر مرتي أي زي كوغويرو أي مربط من قبيل والبا ميل شكتي آدياد آدياد لكن واحد سوينا مالي يعني سومالي ميل كالتيكي سوادد ورارا ودد سوديقة ودد إنن يابتي يأهل سكوا سفعان مركا دد ميل كالتيكي ماها آدياد مركا تشيرس waxaan ku darsan lahaa in ay Soomaaliya oo isku ay ool meelaha barwaaqada ku jirta sida deegaanada aan imka ka imiyo kale oo galbeedka Soomaaliya oo kale oo barwaaqada jira oo dhamaarka hoodana ya sifaan in ay noo sandulka soo kala ay soo maraan oo ay dhamaarka ay galbeedka university oo toban bisharin ya sifaan barnaamijka naadi aad baan ugu faraxsanahay si wanaagsan maadaama uu dhulkii Soomaaliyeed soo wada marayo si wanaagsan waxaan jecelahay inaan mid ku darsado barnaamijkaas inaan kala reebin oo waqooyi iyo koonfurta una kala yeegine maya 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 adduunka oo dhan ay anaga kamerada kamerada universal waxay tagaysaa xuduud male waxay dhowreysaa horta nidaamka iyo sharciga jirana waa la ilaalinayaa xuduudna male oo meel kasto qof Soomaaliyeed jooga way tagaysaa maaha oo kaliya juqraafiga Soomaaliya gudihiisa maan dhawaa waxaan tagnay Cape Town aan tagnay Johannesburg iminkan soo gudbin doonaa Nairobi Isli suuqa Isli marka kamaradu malaha xuduud way tagaysaa meel walba beednilaa kareem dadka Soomaaliyeedna waa walaa soo siyaa waxa soo dhan waa la soo siyaa iminka gabar baa ilaahay leeyay sida la socotid ilaa iyo 3 bishii February sanadkan Universal TV Soomaaliland kama aanay shaqeynin laakiin iminka ma sha Allah barnaamij fiican ba baxay waxa dhacaysa maalmaha soo socda in dadku ay dheehan karaan inay suurtagal noqoto oo marka buurta dheer iyo meelo walba la tago aad iyo aad dulka barwaaqada dadka Soomaaliland ilaayay oo kama qadana barwaaqada may kama qadana laakiin maalmihii ugu dambeeyay xafiiska uu xiraa sida la socota Xasan Soomaa yaa ha marka xafiiskii ba furmaya xafiisku markuu furmana meel walba furmayso beena la kareem dadku faraxsanahay in dhaqanka furad ilaahay uu siiyay insha Allah bin la kareem heerka ay gaareen wadad walaalahay kama xubi aadna waan ugu faraxsanahay insha Allah abaarta markii loo jeegayseen ilaahay waxaan ka barayaa amin dul xaj baa ugu jira ilaahay rabbiga raxmaanka waxaan ka barayaa naam amin raxmad khayr qabta ilaahay siiyo amin oo xeer bararka iyo xulba ay ka baxaan amin aad baad u mahadsantaa Xasan adigana waa ku hambalyeynaya ka qaybgalka barnaamijka fikirkaagana waa uu socon doonaa maalmaha soo socda waxa laga yaabaa in ishaadu wax badan aragto gaalkana maad sanad walaal aad baad u mahadsantaa laynka kale ee telefoonka iyo barnaamijkeena heerka nolosha iyo maciishada Soomaaliya iyo Cabdi Waaq salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu salaam waraxmatullaahi wabarakaatu aqmadi waaq salaam aadiga iyo TV-ga aad iyo TV-gana iyo aniguna salaam mid lamid aan ku soo gudbinaynaa magaca gaalka joogta walaalo haye walaal ku soo dhow maxaa ka aragtay maanta telefishinka telefishinka wax fiican aan ka arkay ma sha Allah si fiican haye adiga oo ingiriiska ama meel kale doono adduunka kamid joogo lagu tusay Soomaaliya wax farxad la waayay si fiican nolosha qiimaha la kala siisanayo qudaarta iyo raashinka iyo marka fiirisid magaalooyinkii hore lagu tusay aa fiirisid maanta Cabdi Waaq aragtay maxaa fikirkii aad qabtay ka waran walaahi ma sha Allah ana horta aabad waaq waa ku farxado haye aabad waaq iyo garbahaare iyo gadi intaan marmar aan ka murugoodo waay ma fahantay meelaha abaartu ay ka jirtay ha ilaahay roob ha keeno aqmadigo amin ilaahay roob ha keeno amin ilaahay roob ha keeno waxa ay Soomaalin isku wad mid waay si fiican ilaahay roob ha keeno si fiican adiga marka aad Soomaaliya joogtay ganacsiga reerku ma ku jiri jireen familyka ganacsiga ma ku jireen qoyska hadda ganacsigaan ku sii jira laheena saacada heerka gaar laheemaano aad iyo aad laakiin hadda diba loo meel wareeg iyo dibada wareeg iyo waab karoon iyo saacadan dadka ganacsiga oo heesta masha Allah waa ku fiican yahay dadka dibada joog ma fahmay aad iyo aad wadankii nabad Allah ka dhigo ganacsigaan wax ka fiican ma laado wadanka ku gaacsteeso hadii ay ku tahay
aad iyo aad baad u mahadsanta adigoo jooga Bristol oo aan ka fogeyn magaalada London. Laynka ugu dambeeya barnaamijkeena iyo maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo? Halo, asalaamu calaykum. Walaal, waa markii koowaad ee aan ugu ka qayb galay barnaamij television live ah. Si fiican, cagmadhiga kula hadlaya, magacaaga walaal? Aniga magacaygu Axmed Cali baa la yiraahdaa. Haye Axmed, ka waran, maxaa aragtay maanta, maxaad aragtay? Waxyaabo badan baan arkay, laakiin anigu waxaan soo wacay. Haa. Bushaaro Soomaalidu oo dhan meesha joogaan baynaan u sheego. Haye. Bushaaradaas nin waa la nimay, khamrigana ma cabo. Haye. Marka qof waa la hayso qaadanina. Haye. Marka waxbaan idiin sheegayaa Soomaaliye. Haye. Taankii waa soo dhaweeyay, waxaan soo marnay Ilaahay wuu nabadbaadiyay. Si fiican. Waxaa soo socda nin adduunyada xukumaya oo la yiraahdo Nabi Ciise. Waa waray wariyow adigu xaalku ma fiicna. Waxa weeye barnaamijkani wuxuu daaran yahay arrimaha bulshada, adiguna waxaa arrimaha bulshada iyo maxeerka maciishadeenu ka hadlaynaaye. Cabud waaq, horta iiga sheekee intaadan wax kale ii gelin. Horta Cabud waaq, ii sheeg xaalkaagu ma fiicna. Waagaag, waa aabbo Soomaaliyeed oo ila aaday meel kale, anigoo u socday meel kale. Waxaan rajaynayaa inaan isku meel noqono haddii Alla ka dhigo. Aad buuna u mahadsan yahay, horey uu sii afeefto, wuxuu yidhi anigu wax ma cabsani. Markasta iyo waqti kastaba daawadayaal, waa idin soo dhoweynaynaa. Waxaan u mahadcelinayaa guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ee barnaamijka igala qayb gashay ee jooga dacalada adduunka, kuwa u soo galay telefoonka iyo kuwa u soo gali waayay biyindilaahi kariim. Waxaan kaloon u mahadcelinayaa guud ahaanba inta culayska saartay barnaamijka inuu meel maro, sida wariyaheena telefishinka caalamiga ee Universal ee isagu ku sugan magaalada Cabud Waaq, Mahad Xasan Diini. Soo saaraha barnaamijka Cabdalla Cumar Madhiir, waa u mahadcelinayaa, iyo weliba waxaan u mahadcelinayaa Maxamed Cabdiqaadir Maxamed Biibaayo oo qaybta farsamada fadhiyey, iyo weliba Tolwaayo oo ka qayb qaatay barnaamijka. Tan iyo intaynu kulmi doona barnaamij ka lamida, waa Cagta Xaaji inta u yaryahay una weynyahay inta jinkiisa daawadayaal dhammaantiina meel kasto aad joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.